maamulaha guud ee shirkadda korontada midnimo electric company cabdulqaadir xasan ciise oo loo yaqaan boqol jiro oo maanta shir jiraayad ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyay howlaha shirkadda midnimo electric company ay u qabato shacabka ku dhaqan gobolkani Banaadir mudane boqol jiro ayaa hoosta ka hariiqay in shirkadani la aasaasay sanadii 1994 isla markaana ay leerka siiso ilaa iyo 6 degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxa uu sheegay in shacabka ay siiyaan koronto baaxad leh taa uu sheegay in qaarkood warshada lagu kiciyo korontadooda electric company waxa la aasaasay 1994 ilaa maanta waa 2005 waxay suurtagelisay in ay gaarsiiso magaalada Muqdisho guud ahaan iyo gaar ahaan korontada tayo badan shirkadda korontada ee midnimo waxay bixisaa koronto aad maaragtay awood u sareyso high voltage waxyaabaha ugu bedelanaa shirkadaha kale waxaa kamid ah in aan warshadaha magaalada Muqdisho ee casriga ah inaan siino koronto tayo sareyso oo aan telefaas ah iyo gaar ahaan dadweynaha isticmaala korontada oo aan baahidooda ku habartarnay inay koronto afar saxelaan oo joogto ah shirkadda korontada ee midnimo waxay ka hirgelisay magaalada Muqdisho in ay keento qalab casri ah kaas suurtageli kara in shirkaddu ay bixiso koronto awoodeeda aad u sareyso ama ay safety-geeda yahay mid maaragtay laga taxadiro tusaale ahaan waxaan isticmaalnaa oo hadda la mid baalayaal cusub ama ka bedela kuwa hore la isticmaali jiray oo dowladda hore si barra ka tagtay dhaxalistay baalayaasha suurtageli kara in dadweynaha ama xayawaanka aysan suurtagelin inaysan korontada gaarin ama aysan waxba ay safety-gooda aad looga taxadirin hadda waxaan wadnaa mashruuc aad u ballaaran kaasoo saamaxaya in magaalada Muqdisho inaan daafeeda inaan gaarsiino koronto tayo leh waxaan ugu bedelanaa shirkadaha kale waxaa kamid in aan wax noo gaar ah ama saacadaha sida hadda dadku ay isticmaalaan saacad shirkad u gaar aysan jirin saacadaha dadweynaha isticmaalaan anagu sii doona haddii alla wadaleeyo waxaan kaloo shirkaddu ay shaqadeedu ka mid ah in aysan lahayn wax la yidhaha start haddaan usoo tusaale qaado start waxaa la yidhahdaa shirkadaha kale ku dhexmara in shirkaddu waxaysan qofku isticmaalin laga qaado cadad gaar ah laakiin annagu waxaan sameynaynaa shirkaddu waxay bixinaysaa qofka 2 kilo isticmaalo waxaan ka qaadanaynaa 2 kilo qofka haddii 1 kilo isticmaasho 1 kilo aan ka qaadanaynaa taasoo ka saaraysa meesha in culays koronto qofka isticmaalkiisa aysan keenin ama dadku ay helaan koronto ay sida doonaan u isticmaalaan waxaan ugu hambalyaynaa shacabka Soomaaliyeed inaan dhawaan faceka labaad oo ah inaan guud ahaan magaalada Muqdisho koronto ku habartarnay inaan soo afjaro kadibna aan rajeynayna insha Allah Soomaaliya ugu dibno ilaa geeska Afrika borojeedka aan leenahay oo inaan geeska Afrika koronto waa fiican si kastaba haatee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyay ee ka jirtay ciriiri dhinaca korontada ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxa ay soo taraya shirkadaha ayagu korontada siiya shacabka ku nool gobolkani Banaadir Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye Kalsan TV magaalada Muqdisho.